بسم الله الرحمن الرحيم. وحن ربنا إن مانتا ومدة سومالية وشيغنو عباشا كسابسان إلاشي بيها ودادا أفقوية ومدو لهيد إلا سمييي لابلابي تدراتني ساقال كي سديتن كي إلا سديتن كودي لمادي وحمر بيها كعبي تري وهدي ألا كورون يهي كبت بادي بربركي markii dawladda dhexe meesha ka baxday burburkii ka badbaaday oo dad isxilqaamay ay isu xil saareen allana ku garab galay waxa maanta loola yimid xukumo ka soo jeeda maxkamadahaasoo kolba maamulka jira oo magacaabay ka tirsan koonfur galbeed fadhigoodu yahay afgooye ceelashanu waa 32 ceel koob iyo 10 ceel oo kamida dhinaca qiblada ayay jiraan 21 ceel oo kamidahina waxay jiraan koonfurta wadada ayaa isu marta halkaani waa xaruntii ceelasha wadada oo ceelka koonfurta u xageeya ka timaadi waxay tagtaa ceelka waqooyiga u shisheeyay tagtaa wadadaas dhexdeedii ayaa waxa dad hunguri ka galay inay hadii alla kuuraya dhul dad leeyahay ka dhigaan ayagoo adeegsanaya waxyaabo been abuura waxay ula tageen qaadi oo hadii alla kuuraya afgooye fadhiya qaadigaas waxa la dhihi jiray aadana la yira qaadiga gobolka Shabeellaha hoose u qaabilsan waayo koonfur galbeed waa uu yimid waa fiiriyay wuxuu xukumay inay meeshaanu dan guud inay tahay xukuma racfaan oo ka qaatay ninkii hawshaas waday oo lahaa wakiilu dacwaan dad dhibanayaal u ahay maxkamadii racfaanka ayuu racfaan u qaatay wuxuu u tagay nin la yiraah maxamed cumar xasan oo magaciisa la yiraah maxamed cumar xasan oo maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha hoose ku magacaaban ninkaas wuxuu shalay xukun ku keenay in wadada waqooyiga aada ee xarunta ceelasha dhexmarta ee 8 kii la sameeyay ilaa maantana shaqaynayso koob iyo 10 ka ceel waqooyiga ay isu marto oo ay marto beebkii koob iyo 10 ka ceel biyaha ka keeni jiray oo koob iyo 10 kuba ku soo dari jireen oona gadaashayda ku yaal beebkaani wuxuu ka keenaa gadaashayda ku yaal koonfurta ceelasha jira beebkan kalena wuxuu ka keenaa waqooyiga haantan gadaashayda ku taala ayay isugu keenaan haantaasu injineeradii ceelasha dhisay waxay sheegeen inay sarta Hormuud bakaaraha ku taal madaxeeda ay la simantahay dhulkaanu xamar waa ka sareeya si degaan deg ah ama baygrafti ay xamar biyaha ku geey jirtay mana buuxsamin waligeed haaman soke oo midda haanta dheer hadda loo yaqaan oo warshadii caanaha horteeda ku tiil warshadii kabka ku horteeda ku tiil iyo mid la yiraahdo 7A oo warshada caanaha dhinaceeda ku taala oo wali dhaqan ayay biyaha ku shubi jirtay markay ceelasha ka yimaadeen labadaas haamooda xamar u qaybi jiray beebkii weynaay oo haamankaas iyo haantan ka dhaxeeyay oo biyaha ku shubi jiray waa fayowya 32 ceel waxay joogan ayagoo maanta hadii la shido galabta xamar biyo si karay dhaqan yihiin ninkaas qaadiga ah maxamed cumar xasan wuxuu soo xukumay in ceelasha wadada gasha oo lamida midda dekada gasha iyo midda aeroboorka gasha lamida inuu xukumo oo uu yiraadada leh asagoo adeegsanaya dawladii hore warqada ay sameeyso been abuur waxaan ummadda Soomaaliyeed u cadeynaynaa meeshaan lama qabsan ummadda iska leh waa caam nin dhinta iyo nin nool kuwa gobolada jira ay ka dhaxaysa waxayna u diyaar tahay inay la wareegto cidi caamkaas xukunta ay diyaar u tahay annagu dadkii gacanta ku hayaanahay wax nool iyo wax dhintayba waa leenahay waxa naga diyaara inaan cidi caamka xukunta aan ku wareejino intii ka horeysana aan ilaalino waxaan codsanaynaa ummaddu inay nala ogaato in ceelashii biyaha ee xamar biyaha si jira u dhaqan yihiin inay biyo nadiif ah si karaan in ceelka u yaru 350 mitir qodan yahay inay biyaha wasaqoobin yihiin oo dawladii hore ay ku tala gashay inaysan wasaqoobin ceelashaas u dhaqan aan waxaan rabnaa ummaddu inay nala ogaato dadka ku soo duula ayagoo ka soo badbaaday burburkii ee maanta maxkamadaha u helay in haddii alla ku rooyo ummaddu nala ogaato hadaan ku dhimanana waa ka difaacaynaa hadaan noolnahana waa u haynaynaa insha Allah ummaddu inay nala ogaataan horta u cadeynaynaa maamulada jira ee koonfur galbeed ama gobolka Shabeellaha hoose waxaan u sheegaynaa ninkaas oo hamtida caamka ahayd oo warqadaas ku xukumay 25 September oo go'aanka soo saaray shalay oo 25 October ahayd oo soo saaray asagoo ku ilaalinaya dhaqanka laga yaqaano maxkamadaha oo sodonka biri racfaanka inuu u dhameeyo raba waxaan ii sheegaynaa ummadda u cadeynaynaa inay dhaceelashi u dhaqan yihiin inay nolol fiican ku qabaan dadka hadda degan oo biyo laga siiyo ilaa 20 kun oo qoysa biyo ka cabta hadda oo isugu jira dan yar iyo dad wax bixi kara ayadaana lagu ilaaliyaa oo hadii alla yiraahdo wixii cidda caamka xukunta ka bixi jirtana waa laga baxshaa oo masaakiinta laga siiya waxaan ummadda u cadeynaynaa in duulaankaas jiro maamulada gobolka Shabeellaha hoose iyo koonfur galbeedna waxaan u sheegaynaa duulaankaas inuu jiro oo ninkaas wax laga qabto aadan nin la yiraahdo oo maxkamadda sare ee gobolka xukuma oo la yiraahdo aadan Ibrahim Buule khayr Allah siiyo waa wuxuu xukumay inta yimid oo fiiriyay wuxuu xukumay inay dan guutaa meesha ninkaanu hadda xukumayo ceelka koobaad oo 12 ka ceel ka bilawdaana ku yaal waxa meerabeebkan gadaashayda ku yaala soo mara waa wadadii 12 ka ceel loo aadi jiray hareeraha waxa ka mara laba wado baalayaashiya ku yaal oo korontada siday oo ceelasha 12 ka oo waqooyiga jira lagu shidi jiray ninkaas waxaan codsaynaa ummadda wixii wax garada iyo maamulkii jiraaba inay wax ka qabto waana mahadsantiin ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hawl fudaydiyaha maaliyadeed.